xabaalaha ku yaalla deegaanka toon ee koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa aasqaro loogu sameeyay marxuun Dr. Aadan Yuusuf Abakar oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii UFO iyo aqoonyahanka Soomaaliland ee tacabka badan geliyay dib u dhiska iyo horumarka qaranka Soomaaliland. Allahu Akbar! الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. جناسة المرحوم دكتور آدم يوسف بكر وحكى قيب قلي مدحولها جمهورية سوماليلاند hoggaanka asxaabta siyaasadda shirgudoonka golayaasha sharci dejinta wasiirro aqoonyahan culimada diin ganacsato iyo badi labeynta Soomaaliland iyo dadweyne kale oo dalalka jaarka iskaga yimi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland ka tacsiiday geerida ku timi Dr. Aadan Yuusuf Abakar waxaanu ka warramay madaxweynuhu taariikhdii marxuunka uu ku lahaa halganki dibudiski iyo horumarka qaranka Soomaaliland ku talaabsaday inna ilaahi wa inna ilaahi raji'un kullu nafsin dha'iqatil maut waxaanu joognaa aaski Dr. Aadan Yuusuf Abakar ilaahi hawu naxariisto wixii muslimiinta ka horreeya allah hawu naxariisto innagana haynu gadaba hawu naxariisto Dr. Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray cadan ee la oran jiray xabadi keenteeda ay hadraawiya ka mid ahaayeen dhowrii xidhnadii ka bacdina soo bartay dhakhtarnimo ka noqday agaasi malaha shaqada ugu horreysaba waxay tii uu ku qabtay agaasi baa isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo oo tii lagu xiray raggii xabsiga badan 20 jiray iyo cadaabta badan soo mariyay buu ahaa intii dambana samafal buu ahaa shakhsiyana wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabadgalo iyo adankiisaba nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa waxa la wixii nabad geliyo dalka laga waday ilaa maanta jeelka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo anu muranka xisaabta Aadan oo ka maqan garan maayo kolba hay'adu hayba ninkaasi wuxuu ahaa adoon ilaahay nabadda iyo dadka soo dhaweyntooda iyo waraaga u diray intii uu joogay soddonkii sano dambe wuxuu ka shaqeynayay Soomaalkaas oo dhan dee malaha 18 sano iyo wuxuu hogaan xabsi ku soo dhameeyay ninka wanaagsan ee dalka iyo dadka wuxuu taray buu ahaa u dhibtooday adoonka wanaagsan buu ahaa Ilaahay waxaan uga baryayna inuu naxariista jannada ka waraabiyo sanada firdowsi inuu geeyo qoyskiisi iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo dad badan oo la mid ah Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dabeecadiisi lahaa afgaabni adeeb waxtar urursanaan aqoon intaa isku dirsa dadka wayarti dadka intaalan ilaahay inoo badiyo madaxda xisbiyada siyaasadda shirgudoonka sharci dejinta xubno ka mid ah golaha wasiirada aqoonyahan waxkarad culimada diin siyaasiyiin iyo madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo golayaasha deegaanka ee caasimadda madaxda dhaqanka iyo shakhsiyaad kale oo ka dul hadlay jinaasada marxuun Dr. Aadan Yuusuf Abakar ayaa ka warramay taariikhdii uu ku lahaa dalka Soomaaliland waxaana Alle uga baryeen inuu naxariistii jannada firdowsa ka waraabiyo qoyskii qaraabadii iyo qaranka Soomaalilandna tacsi ayay u direen Ilaahay ha naxariisto Aadan Dr. Aadan Yuusuf Abakar ninka wanaagsan ee loo markhaati furay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadana samiriyeysa iimaan saadiqa Allah ka siiyo Ilaahayna dambigiisa ha dhaafo madxalkiisana madxal riyadul janna Ilaahay uga dhigo waxaan horta Ilaahay uga baryeenaa in Ilaahay naxariistii jannada siiyo Dr. Aadan aniga maalintii igu horreysay waxaan ku arkay dhakhtarka Hargeysa waqtigii aan la xirin dhowr 80-aadkii jeelka Hargeysana raggii ku jiray beriga ee lagu xiray iyaga dartood loo xiray baan ka mid ahaa ragga UFO Ilaahay naxariistii jannada siiyo waxaynu joognaa aaskii Dr. Aadan Yuusuf ilaahay naxariistana ha siiyo sida madaxweynuhu uu sheegay adoon Aadan waxaan buu ahaa nin waxtar ku ah buu ahaa adduunka nooc walba marka loo eego samafal uu ahaa
xumaan laga ma soo sheegin intuu noolaa ilaahay waxaynu argowgana hoo weydiinaynaa maanta inuu tari karayna aun inaynu u barino in jannadii ilaahay geeyo maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum doctor aadan yuusuf abakar oo ka mid ahaa halgamayaashii somalilan gaar ahaanna ururkii ufo markii dambena ka mid noqday somalilan dadkii nabadda iyo dimuqraadiyadda dhidibada u taagay rag badan oo culus baa toddobaadka dhintay ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo ilaahay u naxariisto marxuumka doctor aadan ee laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo maxay ahayd waxqabadkiisa wanaagiisaba laga sheekeeyey waxaan leeyahay ilaahay u naxariisto doctor aadan yuusuf abakar sifooyinka madaxweynaha iyo ay ku sheegeen dadkoo dhani ahaa inuu ufa ahaa inuu ahaa qoladii nabadda waxaa u dheereed inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ee intii dalka lagu soo noqday aasaaskii ururka dhalinyarta ee soonyo la yidhaahdo oo uu facilitygii iyo sidii ay dhalinyartu isugu iman lahayd oo dhan uu ka shaqeeyey waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka uu ka baxay doctor aadan yuusuf oo nin aada u caqiibala ahaa doctor aadan yuusuf abakar muslimkii ka horreeyey ina ilaah u naxariisto in nagana hay nooga daba naxariisto adoon wanaagsan buu ahaa nin saalix buu ahaa nin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa nin waxtarkiisa dadku arkeen buu ahaa waxaan tahsi tiraanya lagu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo umadda reer somalilan uu ka baxay marxuumkaas oo ahaa runtii sidaa la wada sheegay nin culus doctor aadan yuusuf abakar doctor aadan wuxuu ahaa adoon dhowrsan oo akhlaaq fiican waxaynu ku ognay oo ku naqaanay doctoorka meeshuu joogaba inuu ahaa nin akhlaaq fiican oo intifaac leh oo ah sulaxa iyo wanaagga ka shaqeeya had iyo jeer mid ahaa nimankii doctor aadan wada xidhnaayna ufu ahaa samriye iimaan ilaahay waxaan inaga wada siiyey gidigeenba reerkii iyo cid walba nin wanaagsan buu ahaa nin wanaagsan buu ahaa nin wanaagsan buu ahaa annagoo guddidii ka shaqaynaynay qabanqaabada aaskana waxaanu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa suurtogelintii uu suurtogeliyey in marxuumka laga soo qaado turkiga oo halkan la keeno iyo sidii uu isaga xil saaray doctor aadan yuusuf abakar oo aynu geeridiisii maanta aaskiisii joogno waa duca uun wuxuu inooga baahan yahay ilaahay waxaan uga baryaynaa in su-aasha u fududeeyo wasalaamu calaa rasuuliillah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumka naxariis janno ka waraabiyo dadkeenna kasoo qayb galay ilaahay xasanaad iyo ajir uuga qoro ilaahay jannata firdowso uu ka waraabiyo ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis ilaahay waxaanu uga baryaynaa dembi dhaaf ehelkiisana samir iyo iimaan waxaan marka ugu horreysa taxdi u diraya xaaskiisa zamzam iyo caruurta iyo dhammaan raggii ufo ee jihaadkan dalkan u soo galay